si adraate muhiimadda iyo wixii lagugu yeeray insha allah asagaad ka maqli doontaan. Laakiin waxaa la yidhi na reer oday waxmadu maadaama arrinta aan meeshaan isugu imaanay iyo arrimahan ka shaqeynay arrimaha nabad ay yihiin, anagana inaan mid iyo laba shay aan ka qaatay aan jecla. Arrinta ugu horreysa horta aad baan idiin mahadcelinayaa xilligan oo abaaro xun ay dhacayaan, ilaahay hana soo gaaro. Yani tolka meel kastoo la joogo.